waxaan halka saaka doonayaa inaan kaga hadlo laba saddex qodob oo ka kooban. Marka hore, waxaan taakiidinayaa baaqaawdayaashu soo saareen ee ah ay kaga hadlayeen mowqifkooda masayrka reerka ee ah Habaryoonisbari ay saaka sheegeen waa mowqifkaas cad, waan la qabaa sida ay u yidhaahdeen. Sida ay u sheegeenna waxa weeye taladii reerka Habaryoonisbari ceergaabay taallaa, taladiisiina taallaa cid si dadban iyo si toosa ugu matashaa meelo kale ma jirto. Waxaana laga hadlayaa waxa weeye waa talo, tafaraaruq cidna uma baahna. Mid xisbiga muxaafida ku jiray iyo mid meel mucaarida ku jiray reerka taladiisii isagoo gacmahaas haysta halkay taallaa lagagala warsugaya wixii ka soo baxa midnimadiisii iyo wadatashigiisiiba sida ay sheegeen waa sida ay u sheegeen. Miday cidda ku durayeenna maaha, miday cidda ku baageen maaha, waa tay dee go-aanka u lahaayeen, xaqna waa u leeyihiin inay ka hadlaan mowqifkooda, caddeeyaan oo yidhaahdaan halkay kagushi taallaa. Taas waa taa dibad iyo gudaba sidaasay ula soconaysaan. Cid kaloo goorgooyo samaysa oo cidtaa cid baa magacii reerkeena ku matalaynaa ma jirto meel kastaa joogtay. Khaasatan cidda laga hadlaya waa cidda sii joogta farta ku gudantahay galbeedka, taas waa taa goorgooyo cidna laga yeeli maayo. Waxaan kaloo halka ka caddaynayaa maanta oo aan doonaynaa inaan yaraan caddayno dhawaan waxaan ku baaqnay shir gogoshiisa aanu dhignay oo bahweyntii xisbiga wadani aanu ugu baaqnay lixda gobol inay halka gogosheedii taallo. Taa waxaan caddaynayaa gogosheedii inay siday tahay, wax iska bedelayna aanay jirin, gogosheeda siday u taallo. Waxa guddideediina qabanqaabadana la diyaariyey lala magacaabay oo ilaa 12 nin bay ka kooban tahay. Taaniyan waxaan caddaynaynaa waxaanu rag shirka ka dhibaan goobtii iyo taymkii uu dhici lahaa. Taana waxaa taladeeda nala leh, waanu sugaynaa madaxdii xisbiga, fulintii xisbiga, guddidii fulinta xisbiga iyo guddoomiyihii iyo ibaatikiisa wadatashii markaanu ku yaaya lagu dhawaaqayaa. Laakiin gogoshii waa sideedii. Waxaan kaba caddaynayaa inaanay jirin laba garab oo ishaystaa aanay jirin, halkii garab ee guddoomiyuhu ku hogaaminaya xisbiga uun ay tahay taladu. Taasuna waa taas cid halka wax ka daydayda ma jirto. Waa sidii baaweynta iyo cid kasto taladan xisbiga nala lahayd sidii bay ula soconaysaa hawshaasu. Waa caddahay midnimaduna kuma jirto. Waxaan kaloo la hadlayaa inamada hadda TV-ga soo fadhiistay soo hanjaba ee ummadda dhan ee masayrkeeda ka hadlaysa iyada waa riyoonaysaan. Horta kuwaas gobolkooda baa dhacooda waxba ugu jawaabi mayno halka maanta, u jawaabi maayo, waqti la iskaga lumin maayo. Caruurtii halka ka hadlaysay aanan garanayn cid ay matalaan. Waxaan u sheegaynaa ninkii dabaabada haysta ha soo daayo, waxaan soo caddaynaynaa shirkaas inuu qabsoomayo. Ta kale shirka garxajis ee lagu baaqay annagu hadda ka hor dhici mayno. Wafti baa lasoo diray baa la yidhi, waftigaasaanu wada tashanaynaa. Mowqifka iyaguna waa ka warwaarursan yahay. Midiya waxba isu marin mayno. Guddidaa lasoo diray baanu taana ka wada hadlaynaa. Mowqifka iyaga aanu ka qabno iyo aragtida iyadana aanu ku xiraynayna. Laakiin waxa alaalay waxaanu hadda kaana aanu kasii sheegaynaa oo aanu jawaab halka kaga bixinaynaa midiya ma jirto. Yaro waa taas. Ta kale aan doonayaa inaan halkan ka hadlo xagga tabca iyo qorsheheeda ka socda dibadaha Yurub. Aada iyo aada baan iyadan usoo dhaweynaynaa. Ummaddan waxaan ugu baqaynaynaa meelba buqdadaas inay go-an tahay. Wixii cid kasta oo rabta inay ka saacido waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay baaq cad baan usoo jeedinaynaa cid kasta waddadaas in loo soo gurmado. Ciddii wax ku taraysaan ay ku soo tarto meer iyo ceer gaabo isku xidha. Waa halbowlihii waqti badan bay dayacnayd, roob badan baa ku dhacay,
way gooday wadadaas rajo adeer ka qabno maanta rajadeedii qarkay sii saarata waxa leenaa loo kaco wadada ha loo kaco maamul iyo maamul iyo shacab waxa leenaa wadada hawsheedu way isugaysaa horena loogaba hadlin maanta se waa ka hadlaynaayo de wax la qariyo maaha waa wada la wada leeyahay muddo cid gaar leedahayna maaha waa istaraatiijiyada dhan ee isku xidhaysa marka taas waa taa aad iyo aad baa